2025 أغسطس محاكمة ku taalla dalka Saudi Arabia ayaa 10 sano xabsi ku xukuntay imaamkii hore masjidka xaramka ee magaalada Maka, Sheikh Saleh Dhalib oo ka mid ahaa daaciyada u dhashay dalka Saudi Arabia. Marka laga reebo warbaahinta dalka Saudi Arabia, warbaahinta kale ee Carabta ayaa baahisay wararka sheegaya in imaamkii hore xaramka lagu xukumay 10 sano xabsi ah. Sida laga soo xigtay mareegaha wararka kala duwan ee dalalka Carabta, 22-kii bisha Oogos ayaa maxakamadda rafcaanka ee dalka Saudi Arabia 10 sano xabsi ah ku xukuntay imaamkii hore masjidka xaramka, Sheikh Saleh Al Dhalib. Warbaahinta waxa ka qortay imaamkii hore ee xaramka waxaa ka mid ah Al-Carabiya 22 oo xiriir la leh dalka Qatar, taasi oo sheegtay in maxakamaddu ay laashay go'aanka maxakamaddii hoose ay ku sii deysay eedihii loo soo jeediyey sheekha. Sida laga soo xigtay warbaahinta maamulka Sacuudiga, sheekha waxaa la xiray bishii Agoosto ee 2018 iyadoo aan la sheegin sababta loo xidhay. Sida lagu xusay Al-Carabiya 22, Dhalib waxa uu garsoore ka soo noqday maxakamada kala duwan oo ku yaalla dalka Saudi Arabia, sida maxakamadda sare ee Maka oo uu ka soo shaqaynayay muddo intii aan la xidhin ka hor. Tan iyo markii la xidhay sheekha, hay-adaha xuquuqa lisaanka iyo warbaahinta kala duwan ayaa xukunkiisa la xidhiidhinaysay khudbad uu jeediyey oo uu kaga hadlayay muhiimadda ay leedahay in la diido xumaanta. Xilligaasi Yaxya Al-Nasri oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Sacuudiga ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dalkiisu ay bartilmaameedsanayaan kuwa mustaqbalka su'aasha ka keena, isla markaana ka soo horjeeda dhaxal sugaha dalka Saudi Arabia ee Maxamed bin Salmaan. Bulshada dalka Saudi Arabia ayaa baraha bulshada dhaliilo xooggan u marinaysay dhaxal sudaha dalka Saudi Arabia Maxamed bin Salmaan, oo ay ku eedeynayeen inuu ka dambeeyo xadhigga loo geystay sheekhan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga, Sab News. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.